بسم الله الرحمن الرحيم سسان اسسوب مفرسديال كان شرفت لها كان دوادا وركه تلفزيون كقودو وركونا سين كهينن ويبان كوينا ايو تو كواد دالكي ويبا هنرابيت ادونكا هنبليتي سيد مارسو كا ادن مالنتان رابت ادونكا ايو تو كواد دالكي سينب عبد الله مالن يويبا hanrabta Soomaaliyeed in ka hanbaliyeeyay maalinta caalamiga ah ee 7 Maarso oo ay ka tilmaantay maalin muhiim ah lata inta la hoojiyo doorka hanrabta iyo kulayn siyaasadda iyo hoggaamiyaha ka arimo bulshada maadaama ay tilmaantay antiyong ay laf dhabarka bulshada waana hanrabta Soomaaliyeed ee qiimo badan la wadaagay hanbaliyadu maalinta qiimaha badan ee goone hanrabta adduunka sanad kun way baan hirgelinay ku qayb galow ka doorka hanrabta kugu steeganta qorsheeda ku bushay COVID-19 hanrabta ay baa saldhiga bulshada wayna dareensanantay door li had leen ku qaada korna hanrabta la dagaalamo ko udurka safmarkee oo dalkaana badan u soo eedan saameey way bataasi indiraan guud ahaan dadka Soomaaliyeed waan noqolafadee in ka dambeyntii way baan fadaanayntii sinsin la wadaagna sidii in ku goonta hirgeliyo ko qorshayaalka la hormariyo doorka hanrabta ee dawladda iski siyaasadda ee dhaqaalaha iyo caafimaadka bilaamayta koowaad ee dalka Seenab Abdullahi maalin yar la wadaagtay hanrabta Soomaaliyeed Falanqeyn saabsan hoojiyo ku doorkiyo kleen reedan dhisow ku dowladnimada adkaayo kumannimada reedan heliisiyo iyo horumarka caafimaadka dhaqaalo ee xanuunkun saf markee uu saameyn ku waldhay wayna ka bogaaday dadaalka hoggaan iyo sidoon ku goonta horumariyowka dalkanta si lama jabaaran ayow to koowaad ee dalka yeweyba kadiiri galiiday hanrabta dhaqaatiirta si aan aan baqadan shaqadii wadanimada ay aan hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo in Ilaahay ugu diidayna inuu fardoso dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ka dhimiday dagbaladka Muqdisho yeweyba shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dagbaladka Muqdisho ka dhagan u safareeyntii dhagan u gelaadan fariimo caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka biyaasa gudoomiye gobolka Banaadir ana dagbaladka Muqdisho Umar Mohamed Mahmud Murfine shashir jaraa'id gobadii way boosa faray bulshada caasimadda Antioch dhagan uglaadan fariimo caafimaadka way gelintii wada maamulka gobolka sidoo kale horseed faafoka bulshada COVID-19 dagbaladka Muqdisho way basa soo kal tilmaamantii qaab la kulmo doona id alaalay diyaamamirta iyo hasaarta wasaaradda caafimaadka la hareerta bulshada koronaya gaad wayta xaafadda degmooyinka gobolka Banaadir iyo ay ku dareere dadaal bulshada lanku wacyi geliyo qatarta bulshada lanku na sheego qaabkan ka haboon ay ku horseedo koran saaso kal maamulka gobolka Banaadir iyo ay bulshada aan helo karnaa agabka lanku horseedo bulshada iyo dhibeena taas oo ay qayb weyn ku qaadato doonto la dagaalamo ku faafo ku bulshada korona wasiirka wasaaradda Ismaan Abu Kurdubay ay soo dhinishay kanag naga intii la qaada fariimo baahda caafimaadka si lan xakamay udurka dhibaatada baan ka hayaa dalkaana soo kal gudoomiyey way baa usuno soo kal usuno sheegay intii tumay shanta bil kureed lan keen gaadan talooyinka caafimaad la ka ganaaxay doon isla markaana ay ta amar dawladeed maleeshiyaad ku tirsan ururka al-shabaab iyo way baa SNTV-na ciidanka hoggaanka dalka Soomaaliyeed oo ku tirsan qaybta shabeelada hoose lama ku tirsan maleeshiyaadka iyo anka waladan ama ka weerdhadan amniyadka oo kooxo fufuliyo dilalka qorsheysan ee la beegsadaan shacabka Soomaaliyeed ee aan isdhiibin ciidanka hoggaanka dalka Soomaaliyeed goon ahaan ururka tumay afraad ee guutumay afraad ee October ee ka soo gumbeleedka markay xarunta gobolka Shabeelada Hoose isaac umarow isas oo kal qaasin abdullahi iyo wayba markii aan adkaysado waayay nolol adag ee al-shabaab iyo dhagarta shacabka Soomaaliyeed ee maleegaa tii howlgalada ciidamada hoggaanka dalka ee gobolada Shabeelada Hoose iyo kuwadan oo isbiirsadaan iyo wayba go'aansadeen antiyoon isku dhiiban ciidanka hoggaanka dalka ee waan ku basadan al-qixsada al-shabaab taliyaga ururka tumay afarnaad ee qaybta October iyo wayba gaashaan la Abdulqaadir Maxamed Muuna iyo wayba lamada maleeshiyaad al-shabaab uu saha kugu basadan iyo kugu horseedana deegaanka Shalambood uu soo meelaysay kuwadi raisaraga dalka iyo wayba shacabka Soomaaliyeed oo ka baaqay intii ku qayb qaadan difaaca dowshobadii
رئيس وزارة كحيان كدل كمهدي محمد قوليد قدر يهير الالي قرن كسليمان محمد يشير جراء اتكاقوبة دي قرون كده يردو ايدن ادى يوي بفافاهين كبيين ادى عود دبادة هورتالة محكمة دا عالمي اي سي جي تاسور دي سيديال شبلا بضون تتميشان تبلو مارسو نكجرنا جيه كوي بان ان بحاين اسين ان كو قيب قلنا دي سيدو كدا عود دبادة صومالي تميشان تبلو يكو فرماي تا محكمة دا عالمي اي رئيس وزارة كحيان كمهدي قوليد warfadiyanka kala dabahay gudo garoonkii eedan adab rais wasaaraha heegaanka mahdi yaway ba odsaday umada soomaaliyeed warbaahinta afka soomaaliga iyo warfadiyalka soomaaliyeed intii uu door ku qaadan sidii la difaaca lahay bada kaalanta saxaafada ee wayba intii uu qaata sidii la difaaca lahay bada soomaaliyeed ee rais wasaaraha soo kala xiray ilaaliga qaranka suleyman maxamed mahmud yaway dhinashay ku hadla sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya oo badan ku hirgeliyay dhameystirowka tasiilaadkii ee agab kulan ku maaragna dacwada badda Soomaaliya way ban rajeen intii ku guuleysata gabagabada kiiska badda iyo arheer ilaaliga qaranka Soomaaliyeed wafdiga rais wasaaraha soo gaamiyo iyo wayba ka sii jeeday baladka heeg iyo wayba kumid ahaa heer ilaaliga qaranka Suleyman Maxamed Maxamed heer ilaaligii hore ee qaranka Ahmed Ali oo daahir oo kumid hay madiida ku qushagayti furowka gal dacwadeedka badde ee maxkamadda caalamiga iyo soo kal Yusuf Garaad Umar oo erga goonan ee Soomaaliin qabilsan badda cas iyo gacanta arbeed maxkamadda caalamiga ee sheegtay intii ay fursad in ka dambeeytay dhugunsadowka dacwada afeedka ee badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee ka beeganta bartamato meeshan talamada 2021 iyo ana maxkamadda dhowr jeer hor ee reed aan dhigtay dhugunsadowka gabagabadii kureed markii Kenya 3 jeer iyo sidaas ay odsatay qaramada midoobay iyo waybay bogaadin aan dirtay han raabta Soomaaliyeed kaalantii ku eedan nabadeeyowkii xasiloonida dalka maadaama ay ka beeganta siyaasada Maarso maalintan raabta adduunka munaasabada maalinta caalamiga ee han raabta dartii iyo waybay baahda qaramada midoobay ee Soomaaliya ka bogaadiyaasi han raabta Soomaaliyeed kaalantii eedka ugu ee ka eedan nabadeeyowkii horumariyowka dalka wayna ka baaganay intii madeeda Soomaaliya qaadan talaabo aad si lan hoojisnaanta jinsiga iyo ku qayb galow buuxiyo han raabta kuwa ladan dhamaan qaybo nolo qaramada midoobay ee Soomaaliya way ka bogaadiyaasi dhamaan Soomaalida intii ixtiraamaan ama balanqaadkii la sameeyay ee hay hirgeliyowka boondada boqolkiiba 30 ee ka helay markii la doorado wakiilada minka sare ee baarlamaanka tumi koowaad maalinta caalamiga ee han raabti yel ku hoosi adduunka dhan aan la ku bilaabo 1975 sidii ka dabal dego guulo bulshada iyo dhaqaale iyo dhaqanka siyaasadda ee han raabta iyo deereen maalintan way ka beeganta maalintii walqabadkii la ka dardar geliyay sanaanta jinsiga ee hayta maalinta han raabta adduunka guddiga qaranka ee xakameeya oo kalam ka caleenta isku suubi COVID iyo mayba geeka shirka gobdeena gudubladka Muqdisho guddiga qaranka ee xakameeya oo kalam ka caleenta ee bushuun koroona iyo shir jaraa'id iyo gobdeen xarunta wasaaradda door faafinta iyo markala kaga nageena muhiimadda iyo latan intii dhammaan ummadda Soomaaliyeed la deersi wacyigelinta maadaama uu soo dalka si xawli ah ka faafahayo wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawzi Abeekar Noor ayaa warbixin siisay in ka dambeeytay la diiwaan geli guud ahaan badalka wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Qadiije Maxamed Diiriye sheegtay in 1 bilyan oo afirishaal ee lan kaga qaabay doona biladka Muqdisho maadaama qiimadiisu kor aan kahay wasiirka awqaafti arrimo diinta dawladda federaalka Soomaaliya wasiir Umar Yusuun dhinashay ka booriyo culimada goona ahaan masaajidyo intii la ka dhagan geliyay tusaalooyinka caafimaad ee lagu horseedo bulshadaasi guuleediyaal way bantaa gabgabeen warka telefishinka warkana wasaar Suleyman Sinjeed yaasitaan kulanta damsaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hanas nagadow fayla.